وفد بلادون هوغامين يو حوغيها ورشدها حزبية معارض كاي ودني مدني أحمد علي نور إسلام مركزنا يكمد هايين سراكير سرسرو كترسن حزبية معارض كاي ودني أي وحي تاقر ياشي حزب معارض كس بدل دون كاي ديغان دي قنبر لباح ديغ مدور عبران قاد ليالي سيدو كلتا قاتا ماي كلاقيب قلين إسي صباح يبا حد لو لغو موشينا يعدود تاقر حزب معارض كاي ودني وكاهست ديغان مداسي سراكيشن سرسرو كسعط حزب معارض كاي ودني يسيدو كلتا شعب كديغان مداسي أي موشي ربيتان كوديس بدل وحانا كم بدا هذا الذي كلا دوانا هالكاسي لغا سوچيديي ويان عندو هادانا هاي مسؤولة السريح حسبك ودني وحويان مقالة دان ليلة قبر لباح ومقالة هذا فعوين او تاريخية او الى الاحتمات كي هاي مقالة وين ان بدا بارو حكومة دي چرتي محمد سيري وحكومي يورغا كلا ugu tagnay magaalada inay wax magaalada kale ay wax u qabanayaan u qabtaan waxba waa loo qaban waayay waxa weeyaan magaalada waxa ku xisaabtamaysan wixii loo qabtay ilaa dawladdii siyaab baray waxay wadaf kama qabanin kuwii aad doorateen ee gubnimada wax ka doorateen ee maantana doorashada idin ka doonaya maxay idin ka rabaanay waxba idin may qabanidii xisbiga wadani la yiraahdo anigu ma halmaamayo xisbiga wadani la yiraahdo ayaanu wadnaado u soo baxnay oo aanu u nahay hadee beedinka abaabulkeeda iyo hadee beedinkeeda horseedka ayaanu nahay idinkana haddaanu idin ku nimi halkana noogu diyaar garowdeen waa ku mahadsan tihiin haddaanu nahay degmada gubri libaax waxaanu leenahay dhammaantaya mudane iyo marwaba madaxda xisbiga wadani ee inoo timi uqaal iyo codkar markii hore waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan waxaanu iska warramaynaa hadii aanu nahay degmada Baraagaraan dee waana aragtaan innaga muujintayada xusbiga iyo taageeradayada nin laba sheegay nin saddex sheegaba waa indhihiina idin macallin ah dadkan dee maanaa soo rarinay Baraagaraan buu degay oo jooga waa dadka degmada waa ka idin muuqday aragtaan waa reer wadani annagu waxaanu idin ballanqaadaynaa oo siiba haweenkaanu ballanqaadaynaa inaanu aan codkayaga aanu siinay cududiina aanu siinay xisbiga wadani codkayagana aanu siin doono fartayada haddii ilaahay yiraahdo xisbiga horta ballanqaaday boqolkiiba soddon inuu haweenka wuxuu qaban doono annagoo raadkii raacayna haddaan haweenka nahay mar kasta waxaanu xoogga saarayna inaan haweenka meel kastaan tagno uga ballanqaadno wixii ay ka cabanayaan sida xanaanooyinka oo kale baabuurta yaryar ee lagu qaado dumarka ayaanba umulo foolanayaan balaasta wax kasta oo haweenku xisbiga mar hore madaxda xisbiga ballan qaaday annagoo raadkiiba raacna insha Allah dii maanta anigu halka jooga war Cibraan oo dadkaygii dhex jooga oo aan ka doonayno inay xisbiga wadani u codeeyaan waa Ilaahay mahadii oo maanta taageero u muujiyeen aad iyo aad taageeradaas oo mid dheeraad ah oo tiin maalmihii hore ay muujineen mid ka fara badan ah waxaan Ilaahay ugu mahadcelinayaa iyo dadka halka joogaba bacadkii ay taagnaayeen waxaan idin leeyahay horta maanta waa maalintii guusha guusha maanta weligood reer war Cibraan isbeddel baa lagu yaqaanay waxay caan ku ahaayeen inay isbeddelka had iyo jeer u codeeyaan xisbigu waa idii ballanqaaday dad idii aad garanaysaanna ballanqaadka idii siinayaan dad mas-uuliyadihiina way idinka qaadayaan horta mujaahidkii weynaa ama madaxweynihii xisbiga ee musharaxa ahaa cabdiraxmaan cirro xalay maahane habeen haruu burcamar ayaa isagoo ceergaabo ka yimi igu salaam buu yidhi war Cibraan